Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hasta la vittoria sempre, Khakhaayaasha. Soo dhawaada. Soo dhawaada meel kasta joogtiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Soo dhawaada meel kasta joogtiin. Soo dhawaada jiilka saddexaad shacabka Soomaaliyeed qurba joog intaba soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Hasta la vittoria sempre Khakhaayaasha. Viva la rivoluzione. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan nila wadaago waxyaalo badan soo dhawaada. Soo dhawaada. Hasta la vittoria sempre Khakhaayaasha meelba joogtiin soo dhawaada. Waxaan jeclahay inaan la wadaago shacabka Soomaaliya meel walba uu joogo, qurba joog, gudaha, dibadda, miyi, magaalo, intaba. Walaalayaal, waxaan la yaabanahay wax cajiib ah oo aan ku arkay National TV-ga Soomaalidu iyo dacaayadda la sameynayo, iyo waxaan arkay nin mujrim ah, kriminaal ah, oo khalad ah in guri lagu hayo, oo maanta ay shabaab cadadkaa dishee dhibaatadaa dhacday in uu Sheekh Abu Mansuur Roobow dhiig bixinay oo laga wareysanayo National TV-ga. Dee wax loo adkeysan kar maa. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego waxaan dowladda ka dalbanaynaa cadaalad. Dowladdu waxaa iskaga qasatan markay leedahay waan cafiyey. Dowladdu ma cafin karto qof dhiig galay. Ilaahay wuxuu yiri Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dhiiggu waa qasaas, waa xaq, waxaana leh qofkii wax laga dilay. Maanta Sheekh Mukhtaar Mansuur Roobow ayaa Muqdisho dhiig bixinaya oo idaacadda wareysanaysa. Sheekh Mukhtaar Mansuur Roobow wuxuu ka dagaalamay Baayi, Bakool, Diinsoor, meel walbo dad buu ku dilay, mujrim weeye, waxaa waaye madaxdii Al-Shabaab. In maanta dacaayad loo suubiyo la xisaabin oo makaankii noqdo inuu TV-ga ka hadlo iyo villa deganaado waa khalad. Waa in tiirkaa la geeyaa oo cadaalad la mariyaa. Waxaa kaloo xamar joogo Xasan Daahir Awees, isna sidoo kale waa in tiirka la saaraa oo qasaas baa lagu leeyo. Dad badan bay laayeen, arday u laayay. Waxaan kaloo dowladda ka dalbanaynaa in nimankan niise ku jira ee nabad sugidda ku jira Al-Shabaab ahaa, iyagana waa in tiirka la saaraa iyo xildhibaanada Al-Shabaabka. Marka waxaa weeye Xasan Daahir Awees inuu villa fadhiyo, inan yar guursado, baasto cuno, iyo Roobowna oo dacaayad loo subiyo waa waxaan loo adkeysan karin. Waxaa kaloo jiraan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego in maanta weli la dilin ninkii wasiirka dilay ee Siraaj oo cadaaladdu lama keen. Cadaaladdu saddex jeer ay xukunto, weli wax lagama qaban. Marka waxaa waaye miyaa la isku cayaarayaa? Qasaasku shacabka Soomaalida leh, dhiigga waxaa leh shacabka Soomaalidu. Waxaanu dowladda dalbanaynaa kaaritadan dhacday si ay mar kale u kararmin in cadaaladdu ay shaqadeeda qabsato oo nimankaa maxkamad la soo saaro. Waxaan dowladdu ka dalbanaynaa, si degdeg uga dalbanaynaa, Abu Mansuur Roobow waa in maxkamadda la soo saaraa oo la toogtaa oo iskool bulusiya la geeyaa. Waxaan kaloo dalbanaynaa Daahir Awees waa in la toogtaa haddii Ilaahay laga baqayo oo cadaalad la doonayo. Daahir Awees lama cafin karo, dowladdu ma cafin karto, Abu Mansuur Roobow dowladdu ma cafin karto. Qasaaska waxaa iskale ninkii wax laga dilay, ardaa la dilay, dhalinyaraa la dilay, suuqyaday dad ku laayeen Al-Shabaab mar walba. 300 maanta Al-Shabaab ay dishayna iyagaa loo haystaa. Maxaa dhacay? Fikirkaa iyagaa bilaabay. Marka waxaa laiskaga qaldan yahay reconciliation, iyo waxaa la leeyahay dowladdii waxay tiri qof walba oo waa la xisaabtamaynaa. Xisaabtan doonayno maaha canshuurta la xaday, lacagta la xaday. Xisaabtan doonayno waa dhiigga. Qisaas weeyaano, cadaalad weeyaano, ahluldan baa leh ninkii wax laga dilaa leh. Maanta inay dowladdu weli jeel ku hayso, isu saddex jeer la xukumay caydiid ninkay yidhahaanay ah ninkii dilay, dowladduu dilay, qarankuu dilay, wasiir buu dilay, in maanta la dili kari waayo waa waxaan loo adkeysan kara. Waxaan dowladdu ka dalbanaynaa ugu horreysa cadaaladu dhiigga lagu ilaalin karaa maanta oo 300 Soomaali dhimato, 500 iyo kumiyaal dhaawacmeen, inay cadaaladda noo muujiso. Abu Mansuur Roobowgii dacaayadda u sameynaysay TV-ga ka hadlay in lasoo qabto, maxkamad la geeyo, tiirka la saaro. Maanta waxay Soomaaliya ku hagaagaysaa in kuwii dembiga geystay la xisaabo. Walaalayaal, waxaan niga dalbanayaa oon shacabka Soomaali u sheegayaa, waxna qabiil waxnima taraya yowmal qiyaama godni lama gelay. Abu Mansuur Roobow inuu maanta telefishinka National TV ka hadlo waan ka carooday aniga. Taa waxay caddaynaysaa inay dowladda kalkaaliya Al-Shabaabta. Taa waxay caddaynaysaa inay dowladdu
oo gashahay al-shabaab waxay ridayaan haday madaxdooda haystaan guriyo ku hayaan xasan qeyre beri hore lagu sheegay inuu al-shabaab yahay haduu nimanka cadaalada keenin asna waa al-shabaab marka waxaan shacabka soomaali u sheegayaa meel buu joogo abuu mansuur roobow waa intiirka la geeyaa xasan daharaweys waa intiirka la geeyaa nimanka naaso ka shaqeeya ee maanta al-shabaab ahaa saraakiisha laga dhigay waa intiirka la geeyaa siraaj ninkii la dilay waa intiirka la geeyaa taabid waa intiirka la geeyaa kii kale muxuu ahaa sanbalosh waa intiirka la geeyaa intii khalbidhag qaaday ee etoobiya u dhibtay waa intiirka la geeyaa aan runta isku sheegno waxaan la hadlayaa farmaajo waxaan la hadlayaa xasan qeyre ma ogolaanayno national t v-ga inuu dacaayad u subiyo mujrimiintii maanta ku dishay isgoyska zoobe ee shacabka leysay madaxdoodini maanta inay baasto cunto ay raaxaysatay hablo yaryar meelaha ku qabaan waxaan odhanayaa soomaali hurdi ka kaca dowladdani waxbaa ka qaldan dowladdani xaqa iyo cadaaladda inay ilaaliso waay cadaaladda waxa ugu horeyso alnafsu linafsa la yidhi owliyaa dan baa jiro abuu mansuur roobow shacabka soomaali nuskii buu laayay baa iyo bakool iyo meelbu ku laayay iyo diinsoor waa wada ognahay u qiranay daahir xasan aweys wuxuu laayay 300 arday jaamacad dhiganayso maantana xamaruu baasto ku cunaya waxaa looma adkeysan karo dhiigga uu bixinayo abuu mansuur roobow iyo national t v-ga oo ka hadlayo dee dowladda dacaayad rabta inay usuubiso dowladda waxaan ka dalbanaynaa dowladdu waxbaa ka qaldan dowladdu waxbaa ka qaldan dowladdu iyadaa al-shabaab taageerayso saraakiil ka dhigayso si deg deg ah ani khakhaan haddaan ahaytaydaan ka hadlaya shacabka dibadda joogo meel walba joogo banaanbaxa dalba in roobow iyo daahir xasan aweys la dilo roobow iyo daahir xasan aweys waa in maanta loo dilaa 300 ay dhimatay waa u dhigmaan dhiigga soomaalidu biyo maaha waxaa niga codsanayaa shacabka soomaaliya mudaahiraada ee dowladdu mudaahiraada ee beenku mudaahiraada ee xaafadaha laga soo bixinaya $100 la siinaya dacayd wax ma tarto ku mudaahiraada dowladdu in xasan daahir aweys la dilaa ku mudaahiraada dowladdu in la dilaa abuu mansuur roobow ku mudaahiraada dowladdu in nimanka naaso ku jira ee al-shabaab ay cafis iyo wax ma jiro wax cafin kara male dhiiggeena qabnaa waa in la dilaa waa in loo toogtaa dadkaas shalay dhintay abuu mansuur roobow iyo xasan daahir aweys dowladdu hadday tiirka geyso waa aamini karnaa haddii kaloo meesha shaxtaro waa iyo khabyaalad abuu mansuur roobow waa in la dilaa tiirka la geeyaa waa in la daldalaa waa in sulbi loo gooyaa suuqa la suraa daahir xasan aweysna saas ninkii siraaji dilina sidoo kale waa in madaxa laga jaraa sulb lagu sameeyaa suuqa la suraa aad baan maanta uga carooday national t v-ga t v ma qabno run ma sheegeyno been baan ku noolnaa abuu mansuur roobow waa in la dilaa abuu mansuur roobow waa in makaankiisu maaha t v-ga inuu fariisto makaankiisu maaha inuu dhiig bixiyo makaankiisu waa skool blusiyo in tiirka la saaro hastela victoria sembre khakhaan mac salaama